wali labada maamul ma ay kala guran jiritaankoodii iyo sida ay isugu sii jireen muddada maamulka kubeel gaarka SSC khaatumo jiro dadka reer SSC khaatumo waxay qayb ka sii noqon doonaan maamulkooda marka ay kala gurashada si fiican u dhameeyaan oo kubeel gaarka SSC khaatumo dhamaatana cid waliba waxay gaar ahaan doontaa maamulkooda. بسم الله الرحمن الرحيم. بسم الله الصلاة والسلام على رسول الله. ورين واحد ما علينا يا الله. وين ساكن نصر الجليه إن أنا سحنه. ميزانية دي قرنك الصومالية لبقى كل عطني عفر. ميزانية داس ورنتي برلمان كصومالي وسياق البيض يسور راعي. وحيل هاي حيسة جارة. وحيكوسو بيجنتي حلي سومالیا سه دهه تومان که بیش از دسامبر لگه عفین دانه دینتی ادوم کبوله ها سلامر کانو وفر می دانه معامل کی حق دقله های ادوم که حالا نه شعب ک سومالیا هم بلیو و حرفین نه این مناسبت دان دین عفین تو ای سه دهه تومان که بیش از کسب بیرته مناسبتیه مهم که راه های هر و دعای مرکا و حالا هم بلیو. كل الدوين إن أي سمعين لما قيمها بالشدة أي بجيران أو ذياشي إسسي ودم بينتين السبب تاي إن دور شوي نسبه وليهاي تودي بدناي لغو باقو وحاشي لتنجيليا إن لوك عشي صوص عدا أي لما دور شدة بطلان ودى جايزن دونتو جيها الصحة والسكور عسن يهي و مدحونها یو گلیاشی سکله کل دوییین یو رمان ادیاشی دکن که کل دوونه اکو اسسی و سیگارو بگذین یو اینای هرسیات کن نقدن این اسفهان دیگه لگارو یه و یه نک فکری چریتان کوده یو این بطلان ای سامین کل ادای این کمر میکرین این مهم تای این ارکان بطلان حسیلون وأنا أقول لك أن هذا المكان هو الذي يحصل على المكان الذي يحصل على المكان الذي يحصل على المكان خاتمه وحن نقطه امام القاره او بوتلان غاركا ساسه تاي حدنا ولي لبدا مامول ما اي كلا غران جيريتان كودي اي سيده اسغو سي جيرين مدده مامولكا كوبيل غاركا اس سي خاتمه جيرو ددك رير اس سي خاتمه وحي قيب كسي نوقن دونان مامولكودا marka ay kala gurashada si fiican u dhameeyaan oo kumeel gaarka SSC khaatumo dhamaatana cid waliba waxay gaar ahaan doontaa waxay ahaan doontaa maamulkooda. فرنتان نبدا و دريا و انا كرة عسرة و غياشة و انا دريا عدمات دقالدي مملكة سومالي لان دوكسو علي اريد الله سبحانه و تعالى لو كلا بحي
maamul kaasiin aanu qabaailka fooday isu gelin oo qabaailka aanu nabadooda aanu khalkhalin dadka deegaanada dariska oo isla si khaatum allahana waxaan u rajaynayaa in ay ogolaadaan oo aqbalaan inay nabad ku noolaadaan dadka reer khaatumna waxaan leeyahay nabada ilaaliya darisyadina ilaaliya ana la xojiyo nabada iyada oo difaacadina iyo xuduudihiina aad ilaashanaysaan guul way ka gaareen miisaaniyadii labadiisa aqal ay labada aqalmaanta wada ansixiyaan akhriska labaad akhriska saddexaad waa isku daraan iyadoo la sugayo 13-ka bisha wiisha ugu weyneed ee soomaaliya lacagtaas deynta ay lagu lahaa in laga cafiyo marka lacagta laga cafiyo deynta soomaaliya laga cafiyo waxay soomaaliya ka faa'iidaysaa dad badan baa isweydiinaya marka waxay ka faa'iidaysaa dhowr qol kow horta dadka dabaa waddanka baad kala duwan ku jirayo waa ogtahay markaad intaa lacag deen laguu yeesho oo lagu dultu saar lagu sameeyo meel adduunka wax ka qaadan karta maa laguma aaminayo marka horta waddanka wuxuu noqonayaa waddan la aaminayo noqonayaa oo lacagtiisa soo daawacda oo deeb iyo deen iyo wahba samaysan kara saddex waddanka wuxuu noqonayaa waddan horumarkiisa laga shaqeyn karo oo ah waddanka sharciisana waa la ansixiyay sharciga maalgashiga iyo maalgashatada waa la ansixiyay waddan wuxuu noqonayaa ama dal wuxuu noqonayaa la maalgashanayo oo adduunku inuu maalgashato oo uu ku aamino xoolihiisa ayuu noqonayaa dal wuxuu noqonayaa lacagtiisa soo daawacda oo lacagtiisa ishina soomaaliga soo celisa oo lacagtiisana value ay yeelato marka waddan wuxuu noqonayaa ka soo baxay ka soo laabtay meel fog aadayna qaranimo dhammaystiran noqonaa duulaan karaa noqon inshaalla guushaas aada loo rajeynayamay warkaas ma jiro anaga wax miisaaniyada ku dhisaana ma jiro madaxyada kale wareejin kale way jiraan waxaa laakiinse hadda awood weyn anaga asaanay waxbarashada 3,000 oo macalin hore 3,000 oo macalin baa la qaatay haddana waxaa la qaadanayaa 2,400 3,000 oo macalin ciidan ilaa iyo 2,000 oo ciidan ana booliis military ah oo kusoo koreyn oo lagu soo kordhiyey waddankana hadda markaa fiirisid miisaaniyadda iyo dakhligiisa inuu soo kordhay 60 million baa sanadkan iyo dakhliga kor soo aaday 60 million waa arkiisa bajetka oo dakhliga gudaha ah marka waxaan rajaynaynaa soomaaliya inay isku filnaasho gaarto guulahan waxaa ka horreeyay guulo kale oo ah inaan ku biirna east africa community macnaha ama bariga africa oo soomaaliya ay noqon doonto dalka ku biira bariga africa oo ganacsiga oo xoolaha laga qaadaa soomaaliya ay toos u tegi doonaan dalalka bariga africa waxaa ku xigay dalkeena suuq qaran u noqdo mana qabateynta hubka ayaa laga qaaday 30 sano kadib sagaashii labadii la saaray marka waa 3 guulo oo waaweyn waxaa haray waxaa waaye dalkeena shabaab lala korayo maalgashiisa iyo dowladiskiisana la bilaabo dastuurkiisana la dhammaystiro saddexaasna waxaan rajaynaynaa 2024 inay naga dhammaadaan soomaaliyana isu diyaariso doorasho qof iyo cod ah sa shacabka soomaaliya codka wax ku doortaan inay gaaraan guushata gaar aad u qajaray wadaasadi arrintaasi arrin muddooyinkan dambaba murugsanayn bay ahayd runtiina dad cid kasta oo sama jeclaa ama laxa jecla ku fidho walwal bay ka qabtay alxamdulilah dad tiro badan oo muxuu ahaa lafdhabarta bulshada oo isima leh oo culimo leh oo muxuu ahaa aqoonyahan leh oo qaybaha bulshada leh oo bulshada rayidkaa leh baa arrintaas dadaallo badan ka sameeyey ha ugu dambeeyeen ha uguna mugweynaadeen dadaalkii muxuu ahaa isimada SSC arrintaas adigu gabagabadii wanaag bay ku dhammaatay khayr bay ku dhammaatay waana la filayo waa sidii Puntland caadada u ahayd oo garashada u ahayd oo dad badan oo muxuu ahaa mar kasta miisaan badan leh ama muxuu ahaa wanaagga ka taliya mar kasta inay u nool yihiin baa muuqatay sidii caadada u ahayd arrintaas wanaag bay ku dhammaatay doorashadii 8 January bay muxuu ahaa insha allah dhacaysaa khayr baana ka rajaynaynaa inay ku dhammaato heshiis baana lagu yahay hadda wax culays oo taagan ma jiraan wallaahi arrintaasi muxuu ahaa arrin caddaasii mugweyn ma ahan waa masale yar oo hadda muxuu ahaa
خلاف يار لكن معنا ما سمعينا يسو عشان محوها مرهدي ملعوينه يوم محوها مشرحين تي يوم دمان لسكورة عايز سيا سيدي دي كان ورو يا سيدي غينون كواها إن وحلقو صوحلو أرنتم يلفع عم بيتالا كليا وحا كهرسن وإن محوها لفاقية دي يلا صو صارو محوها كبعد لما قعاب قدقي قدقنا أول نغضو من لغو كالسون يهي وداد كالنحدي سأيا إنت واحد دوني سأيا كالسون يهي كالغبطو آس أول مهمة إن عمل حوينا حين الجداء سيدي أحد الدورة شو ينكي لويتو أو فدرالك الغوي مئو كالسون يهي فماذا قدن دليي بوب كاها إن عم وصفين بانسا الله رجينا إنا وحانا فيليا أرنت محوها بارلمانكا أي سو حيان إنا إسكادة بانتو طبعا رجينا ولون غندونه سيدي عادة هاي لكن محوها أن محوها مركا مرة دي اسكو ميلو تشوغو ويل غونية أوسان طولن أو سي دمع غونية أوسان وحوش عليسان قد دقونا ونغضو قد دي لحدة حادة وقرع سيئة هاي انت محوها حبك الدونيسة را أي محوها كونغن عصان تاي سيدا عصا أمبا مهيما مركا أرنتا سو هدى لباتر كمتاك نوار الشريط أنت واحد ضغط كتاعي على الله ودي عشان غير قارئ كل إيش سؤال كقبار اللي بعنا دخل الله سبحانه إيش سي مقيب بتاعي إيش كمان مركه لكن iyo SSC-du dad dhul kale ma la kale ma wada degan yihiin marka ee inta muxuu aha ku jira iyo deegaanku waa isku dhex jiraan marka looma kala saari karo reerayo looma kala saari karo marka arintaasi waqtigeeda markii la kala guro oo sibo lagaga heshiiyo bay noqonaysaa ma xildhibaanadu horena waa u jireen haddana waa ku jiraan waana ku jiri doonaa inta muxuu ahaa maamul intuu yimaado markaas madax cusub timaado sifo lagu heshiiyey loo muxuu ahaa wax loo kala guranayo iyagu haddeer xoog wax kuma kala qaadane tala iyo hufnaan bay muxuu ahaa toona lagu xoreeyey tana hadda khilaafaadkii jiray lagu dhameeyey marka kala gurkeedu waa dambeeya wixii horey u jireen waa u jirayaan arrintayda ugu dambeysa oo shacabka reer Puntland ee farayo waxa weeye wixii muxuu ahaa walwalaha horey u dhamaadeen wixii dambe wanaag iyo isfahan iyo iyadoo qofna gooni muxuu ahaa loo muxuu ahaa takoorayn ama loola magacaysay dagaal wixii la isku hayay waa dhamaadeen hadda dhexday taallaa madaxweynuhuna waa mahadsan yahay meel fiican buu wax ka qabtay oo waa ku mahadsan yahay odayaashii iyo isimadii iyo dadkii xoogga badan geliyeena aad iyo aad bay u mahadsan yihiin ilaahayna waa ku guuleeyey marka doorashadu waqtigeedii ahaynoo ku dhacdo sifo la isku ogoliyo hufo oo macaan ahaynoo ku dhacdo madaxweynuhuna inta ku hadhay oo muxuu ahaa sigooni ayuu wax u tolan dadku maaha musharaxiinta waa inay yahay oo lagu qanacsan yahay marka intaas aan oranayaa khayr iyo guul iyo fiicnaan baan Puntland u rajaynayaa wixii laga filayayna sameeyeen. Kani waa Premier Wallet, lacag ugu dir saaxiibkaaga, ugu adeego meel kasta, ku bixi biilasha, u dir hana lagaaga soo dira meel walba, ka maamulo akoonkaaga iyo kaarkaaga Premier Bank, la soo deg maanta oo ku maare kuna horumari noloshaada dhaqaale. Premier Wallet.